وفتيغ هو قامين يا مدحوين حقين كدلك جمهورية دا سومالي لان إنجنير عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أمان ميه لصور دافي باكسونا قدها مقالة دا بورما أيا صباح دي هرساكا وحاو كرميرو كسو مري جامعة دا عمود إساقو سيدو كلانا حالكا سيكار داقا حدقاي مشاريع هرم رنية دولغا فلولا يا جامعة دا انتاسي كدي بوفتيغ مدحوين حقين كدلك جمهورية دا سومالي لان أيا سيدو كلاسو كرميري علاش شركة بيها مقالة او قيبسة شابة وحنا هالكاسي كاعدلي مسؤولين تسرسرة شركة شابة وحنا يتلمامين وحنا نتكو سو دويريا حرنتي وحصو ساركا شابة يا نتكو سو دويريا عصبايت يا نتكو سو دويريا وحنا لين هاي سو دويالة قعما فران انيوكو هالليا لعنا مرأي شابة waxaan yiraahdaa kooban idinka siinaya goobtan joogna ee cusub ee waxay ka mid ahayd mashruucii emergency-ga ahaa kuma jirin hadii aan wax yar kaaga taabto inta aan isla sheer gareynay ee ma garanaysa mashruuca xiriirinta labada ceel markii hore kuma jirin qolkan aan dhex joognay shaaba ayaa gaar u meel gelisay oo u fulisay markii uu noqday lama qama marmaan ijiinadii way weynaan godka ay ku dhaadhic waayeen een anaga oo shaaba ayaa gaar u fulinay dhulka looga adeegayo bulshadana cid ku murmimayso taas waxa weeyaan horta waa geeska go'an ee murun la gelin maayo wixii kale shakhsiyaad ama private ayaa lagu murmi doona laakiin wixii umada loogu adeegayo haday daar tahay iyo haday dow tahay iyo haday deki tahayba lagu murmi maayo taa een aad iyo aad noo maasantii kulay een runtii halkan maalin dhaweyd baanu sidaa uu maayirku sheegay ay qolada shaaba aan ka wada hadalay waa tallaabooyin kugu horreeyeen aanu iminka qaadno loo taalay in la baneeyo eelkan iyo agtiisa intay uga baahan yihiin aad iyo aadna waan ugu mahadnaqayaa waa meesha keliya imika aan biyaa laga caban anugu waxaa idhahdaa shaaba mar haddaan biyaa laga cabanaynin aad yar waan duceeya waftigan madaxweynuhu xigeenka hoggaaminaya waxaanu nabadnabay oo kulgalada xaaladda guud ee gobolka iyo degmada Boorama caasimadda bal halkay wax marayaan horumarka ka socda runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo qayb galno shacab oo runtii aan islaahay maanta guulihii aynu doonayna baynu gaarnaan waxa ka mid ahaa marka wax weyn biyo la'aan lama noolan karayo waxaan hadaba aad iyo aad idinku boorinayaa hawsha aad haysiin oo aad si sharaf leh uga soo baxdeen. Ugu dambeyntii waxa isaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne xigeenka dalka Jamhuuriyadda Soomaaliland Injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Seylici waxana uu bogaadiyay isla markaana uu soo dhaweeyay hawlaha shaqo ee shirkadda biyaha magaalada u qaybisa shaaba ay bulshada u hayaan. Faraxsanahay maanta inaan soo kormeerno hay'addii biyaha maamulaysay Boorama ee shaaba runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qofku hadduu hawshiisii loo igmaday uu ka maartay guto oo ma si wanaagsan u qabto waad maasantiin la dhaan baa habboon runtiina waxaan aad iyo aad u kulan u hambalinayaa wasaaradda iyo hay'adda UNICEF oo runtii ilaa maalintii biyo ballaarinta Boorama ilaa maanta inta u badan gacanta ku haysa hay'adda UNICEF iyo waa runtii reer shacabna ay maartay qayb liba laga qaateen haddaan deeg maartay gacmaha la isqabsanin farkiis foor ma dhaqay Soomaali ku maamada marka aad iyo aad baan u hambalaynaa shacaba maamulka gobolka iyo degmadana wax leenahay de maashi dadka looga adeegay cidna cid u baridaan ma damac dadku waa Cimraan Xuseen Aadan wararka muuqbaaya telefishanka caalamiga Star TV.